وانا السلام علي الملا البجرتين ان سوري سو مالي ظهرت بحي ترادا رقي بعد عيوز مركا هو رقي بعد عيوز بكز وحارة وانا نكهل لارنت عيادا ragaan ay way mahay tahay Soomaalida ragooda raga samahan een magacaadi siyaasiyanta ku jira oo xoolaha dadka dhacay ragaan ay weenay mahay tahay Soomaali ragooda raga samow al shabaab ku jira oo har iyo habeen muslimi wixii la arkabo gubaayo mise bamba ku qarxanaya Soomaali rag hadday ku jirto rag aan aabena aniga maxay tahay Soomaali ragaad rageedaad ceweysa ayaa la yiraahdaa Soomaali rageeda raga samba habeenkood intay guursadaan habeenkood dilaan caruurtooda ay ciyaan iyaa oo hari habeen ama baqaad isigaar iyaa misaba luuqadaha facebooka ka bux oo bahalkooda dadka u diraayo Soomaali ragooda ragaas ma ahana rag aad ceebeeya aniga maxay tahay runta horta marka la isku sheego waxaan aaminsanahay anaga dadka ugu nadaafisan ugu diinsan ugu dhaqan fiican inaan nahay laga yaabo qaarkood inay ku jiraan ma wada lihiyaan dadkoo dhan way wada waa wada halaagsan yihiin mali qaarkood inay ku jiraan dad wanaagsan waa laga yaabaa inay Soomaali nagu dhex jiraan balse ani ragaan ceweenahay maxay tahay Soomaali horta hore isku soo halaagtay ilaa haddana ay halaagsan tahay Soomaali hadday wax tarayso Soomaali hadday wax tarayso wadankeen ayaan wax ka qabsan lahayn marka aan mar walba aad commentiga hoos inta aad igu soo qorto lada ragaad ceweysa ragaan ceweey maxay tahay ani markaan arkay ragaas xabada haysto oo habeenka suuqa aadayso dambiilada iska wadato adeeganayso qarxinaya mise waa xabada ku dhufanaya markaan arkay iyaa ayaan Soomaali ragaad igu dambeysa ragnimada lagu sheego mise lagu fahmo miseba lagu faantamo ugu dambeysa nidoot fanka iska daaya bootada iska daaya aad iyo aad anu foobo badan anu foo nanulta iyerisa aad iyo aad ayaan u faan badanahay booto badanah bootada iska dhaafa waxa bootada waxa ka mid ah gabadha meesha fadhida muhiim heblaa bees gabadha youtube-ka lagu hayo sabriyaan ya waada heavyweight baana heavyweight baana ayada li wax baana ya waan booto badana aad iyo aad ayaan booto aan booto badana Soomaali walaalo ya wax lagu falan wax lagu faham oo lagu booteeyo maanta ma haysano ya inta kid xun u baahanahay waa intaan soo daba qaman lahayn ya waay ani kuleeto waxaan ceebeeyey malah haddii aan ka hadlay kufsi way jirtaa hari habeen baa dad la kufsado dumar baa la kufsadaa habeen baa ubad yaroo hadda soo kacaya la kufsadaa ubad yaroo oo naqeyn gaarin baa oday loo guuriyaa waa kufsi waxaas ayada ilmo yaroo wiilal yaroo lagu aaminay dadkooda ehelkooda ayaa la kufsadaa way jirtaa kufsi laga hadlo oo meesha intaan aniga aan ka hadlay commenti qof intuu isoo qorodho dadkii baad ceweysay Soomaali waa raggii baad ceweysay saaxib qofka adiga hadlayso oo laga iisoo ogaada adiga nafsada ahaantaada shaqsi ahaantaada intaad isfiirus yaa meesha aad degan tahay iyo waxa adiga tahay
iyo nolosha aad ku dhaqan tahay iyo dhaqankaaga. Marka adiga isfiiriso, haddii aad isla quman tahay, inaad isla qumanta horta soo fiiri, oo dhaqanka si fiican aad u haysata isfiiri, diintana si fiican uhaysat adiga isfiiri. Yaa walaal, intaad dadka kale aad gacanta ku fiiqi lahaydo, yaa oo commentiya meesha aad ugu soo qori lahayd. Taas markaa gudbo, horta aad baad u haysatay. Inta kale oo inta kaloo wanaagsan oo commentiyashood aan arkay, waa wax dhaco. Arrimahaas oo wax dhacaan mar horena way ahayd kuleyto haade way qornaayeen sama Soomaali mid baa ka dhaadhacsan, mid bay mar walba waxay dhahaan ilaahaygaaga u toobadkeen, ilaahay u toobadkeen. Saasay u aaminsan yihiin ilaahay, balse waxay aaminsanaan wax walbo inuu ilaahay qoro, wax walbo dhaco inuu ilaahay qoro. Taasi ma aaminsano. Ilaahay way aaminsan yihiin, laakiin inuu ilaahay qoray ma aaminsano. Mise ilaahay ilaahay inuu dad uu ka dhigo dadka faraxsan, duumo sida loo yaqaan, masaba loo yaqaano khaniisiin, yaa mitaba shabeeb loo yaqaan, inuu ilaahay ka dhigo ma aaminsano. Yaa maka kala hadalka iska dhaafa walaalayaal. Yaa inaan nuur tahay iyo cayso cunto rabta inaan siiyo. Waana salaamayaa hadalka ayuu kala go'aya ilaa xilli dambe.